hey Afrika hurdoy adaw kuher ya hurdoy had ya yad ade hurdoy had ba'al ya hurdoy ahmal sara hurdoy hayin sidisa la hoga minaya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنتو عن اوناكسن دغيستيال ميل كاستو او ادنا مقلسان كسو دوادا ماركلي برنامج تي امورها افريكا افريكا qodobada kala duwan ee dhageystayaal barnaamijka amuraha afrika ee todobaadkan aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah madaxweynihii ra'iisul wasaarihii la afkambiyey ee dalka maali ayaa is-casilay kadib markii ay afkambiyeen ciidamadu dawladda ay hoggaaminayeen dadweyne fara badan ayaa ka qaxay fulkaare ka qarxay buur ku taalla magaalada goma ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo buurtaasi fulkaanu ka qarxay ayaa magaalada goma u jirta 10 kiilomitir qaybo ka mid a dalka ruwanda ayaa looga qaxay cabsi laga qabo dhulgariir ka dhashay fulkaane qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta u socda barnaamijka amuraha afrika ee radio hargeysa ee todobaadkan aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayno madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waddanka maali ayaa is-casilay kadib markii ay afkambiyeen ciidamo ka tirsan dowladda militariga dalka maali ayaa shaaciyey in meesha laga saaray xilalkii ay hayeen madaxweynaha kumeel gaarka ah bahnaado iyo ra'iisul wasaarihii dalkaasi mukhtaar awaana aasiya madaxweynihii kumeel gaarka ah ee dalka maali bahnaado iyo ra'iisul wasaarihiisi mukhtaar awaana ayaa si rasmi ah isu casilay sida ay tabisay wakaaladda wararka ee f b master naado iyo master awaana ayaa waxaa lagu hayay xero militarigu leeyihiin oo ku taala duleedka magaalada caasimada ee bamako askarigii hogaaminaya afkambigii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay dalkaasi kadibna noqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka ah ayaa labadoodaba ku eedeeyey inay gudan waayeen waajibaadkooda ku aadan sidii dalka looga samata bixin lahaa xilliga kala guurka gaashaalna dhexe asimi gota madaxweyne ku-xigeenka dowladda kumeel gaarka ah ayaa madaxdaasi ku eedeeyey in ay ku fashilmeen hoggaaminta islamarkaasina ay doonayaan in ay carqaladeeyaan dowladnimada wararka ku saabsan is-casilaadda ayaa soo baxay xilli dhexdhexaadayaasha ku howlan xiisadda waddankaasi ku yaalla galbeedka afrika ay booqasho ay ku tageen dalkaasi iyaga oo rajo weyn ka qabay in laga sii daayo gacanta milatariga labadaasi nin ururka dalalka galbeedka afrika ee loo soo gaabiyey ecowas ayaa cambaareeyey iyagoo xadhigga hoggaamiyaashaasi waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihii is-casilay ee waddanka maali cabdiraxmaan oo qoraal twitter-ka lasoo dhigay oo ku qora luuqadda faransiiska ayay diblomaasiyiinta qaramada midoobay sidoo kale ku codsadeen in xasiloonida laga sameeyo waddankan oo ku yaala galbeedka qaaradda afrika xadhigga mas-uuliyiinta hoggaaminayay maali ayaa yimi saacada kadib markii isku shaandhayn lagu sameeyey dowladda taasi oo sababtay in xilalka laga beddelo laba sarkaal oo ka tirsan xubnaha sarsare ee militariga ee ka qayb qaatay afkambigii sanadkii hore dhacay la taliyaha sare ee madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ee baaba ciise oo ka hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay in doorashadu ay qabsoomi doonto sanadka soo socda gaashaanla dhexe azimi gota ayaa sheegay in aan lagala tashanin isku shaandhaynta golaha wasiirada taasi oo ku sheegay in isaga loo magacaabi lahaa madaxweyne ku-xigeen kadib afkambigii sanadkii hore hoggaamiyahan milatariga ah ayaa doonaya inuu hoggaamiyo dowladdan kumeel gaarka ah ee qabanqaabinaysa doorasho inay dalkaasi ka dhacdo muddo 18 bilood ah islamarkaasina xukunka dib loogu soo celiyo rayidka ururka ecowas oo heshiiskaasi markii hore garwadeen ka ahaa ayaa weli wuxuu ku doodayaa in xukunka shacabka lagu soo celiyo
balse gaashaanla dhexe Asimi Gooti ayaa ah ninka ugu awooda badan dalka aan xasiloonida badan lahayn ee ku yaala galbeedka qaarada Afrika. Gaashaanla dhexe Asimi Gooti ayaa dadka ugu baaqay inay hawlahooda maalinlaha ay wataan isla markaana ballan qaaday in militarigu horumar ka sameyn doono arintan. qodobkaasi dhageystayaal waxa uu ka warramayay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waddanka Mali ee la afgambiyay oo is-casilay. aynu soo qaadana dhageystayaal qodobada kale barnaamijka. dadweyne fara badan ayaa ka qaxay fulkaane ka qaraxay buur ku taalla magaalada Goma ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. buurta fulkaanahaasi uu ka qaraxay ayaa magaalada Goma u jirta ilaa iyo 10 kilometir aasiya. dawladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa bilowday qorshe dadka lagaga daadgureynayo magaalada bariga ku taalla ee Goma oo fulkaane weyn uu ka qarxay. daad damac dhagax dhalaalay ah ayaa ka soo rogmaday buurta Nayira Gongo oo holaca ka baxayana magaalada ku shareeray daruuro midab cas ah, waxaana magaalada ku nool 2 million oo qof. kumanaan qof oo ka argagaxsanaya magaalada luu kaga baxay. buurta fulkaanuhu ka qaraxay waxa magaalada ay u jirtaa 10 kilometir. markii ugu dambeysay ee halkaasi fulkaane ka qarxo waxay ahayd sanadkii 2002 oo waagaasi ay dhinteen 250 qof, halka 420 kun oo qofna ay ku guryo beeleen. dad badan oo furaashiyo iyo maacuun kale sita ayaa la arkayay iyaga oo ka qaxaya oo xadka ka tallaabaya dhanka bari ee Rwanda ka hor xitaa digniinta dawladdu intii aanay soo bixin, taasi oo ay shaacisay dawladdu dhowr saacadood kadib markii uu qaraxa fulkaanuhu u bilaabmay. bilowgii horeba maamulka Rwanda ayaa waxa ay sheegeen in qiyaastii 3,000 oo qof ay durba ay xadka ay ka tallaabeen. dad kale oo magaalada Goma degan ayaa iyaguna u qaxay dhulka taaga ah ee galbeedka magaalada. dhinac labaad ayuu hadda fulkaanuhu uu ka furmay, waxaana uu daad dhamac ahi ku rogmaday dhanka koonfureed ee magaalada oo waxa uu gaadhay madaarka magaalada oo ku yaala dhanka bari. korontada ayaa ka go'day meelo badan oo magaaladaasi ah. waddooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka Goma iyo Beni ayaa dab ku jaray. buurta Nayira Gongo waxay ka mid tahay buuraha fulkaanaha joogtada uu ka qarxo ee adduunka ku yaala, laakiin waxaa jira walaac ah in aan si habboon loola socon fulkaanahaasi. wakaaladda la socodka fulkaanaha ee Goma tan iyo markii baanka adduunku uu ka jaray dhaqaalihu uu siin jiray eedo musuqmaasuqa awgood. warbixin ay soo saartay 10 May ayaa wakaaladdu digniin ay soo saartay ku sheegtay in korarka dhaqdhaqaaqa dhulka hoostiisa ee buurta Nayira Gongo kordhay. fulkaanihii dadka ugu tirada badan ay ku dhinteen wuxuu buurtaasi ka qarxay sanadkii 1977-kii, waagaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof. qodobkaasina dhageystayaal waxa uu ka warramayay dadweyne fara badan oo ka qaxay fulkaane ka qaraxay buur ku taalla magaalada Goma ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa xubnaha ka hadlaya fulkaanaha. qaybo ka mid a dalka Rwanda ayaa waxaa looga qaxayaa cabsi la xidhiidha dhulgariir ka dhashay fulkaane. qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa noo faahfaahinaya. mahadsanid Aasiya. dadka ku nool magaalada Gizeni ee galbeedka dalka Rwanda ayaa guryahooda ka barakacaya xilli ay sii xoogaysanayaan astaamaha muujinaya dhulgariirka ka dhashay fulkaanaha. arrintan ayaa daba socotay qaraxii sabtidii ka dhacay buurta Nayiri Gongo oo ku taalla waddanka ay deriska ay yihiin Rwanda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. waaxda kormeerka arrimaha cimilada ee waddanka Rwanda ayaa soo tebisay in dhulgariirka noocani ee ka dhasha fulkaanaha laga dareemay dalkaasi 3 iyo subaxnimadii maalintii 4 iyo 7-kan. mas-uuliyiinta ayaa dadka ka codsaday inay isdejiyaan, iyaga oo sheegay in ay qiimeyn awoodaan isla markaasina caawin doonaan dadka khatarta ugu jira kadib markii ay guryo badani halkaasi ay ku burbureen. dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka warramaya dalka Rwanda oo dad badan ay ka qaxeen cabsi ay ka qabaan dhulgariir. Aasiya, qodobada kale barnaamijka haddii aynu soo qaadanno. codsi ka yimi mulkiilihii lahaa markabkii xidhay marinka Suez ee dalka Masar oo uu ku dalbanayay in la sii daayo markabkaasi ayaa codsigaasi maxkamad ku taalla dalka Masar ay diiday. markabkaasi ayaa waxaa haatan u xidhan yahay Masar tan iyo bishii 3-aad ee sanadkan. Aasiya Jaamic Ciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa. maxkamad ku taalla dalka Masar ayaa diiday codsi uga yimi mulkiilaha markabkii bishii Maarij ku xanibnay marinka Suez
kaasi oo ku dalbanayo in la sii daayo markabkaasi mulkiilaha markabka Ivan Giffin ayaa doonaya in la sii daayo markabkiisa oo waxa yiraahdaan kiis kale oo ay maamulka marinka Suez ka doonayaan in magdhow laga siiyo 6 maalmood oo markabkaasi ku xanimnaa kanaalkaasi maamulka ayaa doonaya in markabkaasi la sii hayo ilaa inta laga bixinayo qayb ka mid ah lacagta magdhowga wuxuu maamulku ka doonayaa maamulka markabkaasi Ivan Giffin inuu magdhow ahaan u siiyo lacag dhan 916 milyan maamulka ayaa sheegay lacagta magdhowga lagu bixinayo qarashkii ku baxay samata bixinta markabkaasi khasaarihii uu sababay iyo maraakiibtii ka weecatay kanaalka degistiyaal barnaamijka amuraha afrika todobaadkan intaas ayaynu ku soo gabagabeynayna barnaamijka waxay noo soo diyaariyeen oo farsameeyeen caatimintan ee la qayb qaatay abdiraxmaan cali ciise sidoo kale degistiyaal tabinta barnaamijku waa aasiya jaama ciise waxaanu idinkaga tageynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah todobaadka soo socda hadii la yira assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Hey Africa, huru doy, adaw kuhiriye huru doy, had yoyad adi huru doy, had ba'un aye huru doy. Ahamal sara huru doy, hayin sidisa huru doy, laho gaa minay